بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد. بضر يال يشر قدامك بس الان كذب وتطبات كل عيد ماذا قرر كل شيء اللي يسكر على هذا ان بدل ما عيد ما دي لو شيء اللي يلو هي وقت كل شيء اللي يلو ويك واحد وش غير انه ولا وش غير يا عيد ماذا قرر ان حير كان بقعي سو واحد اللي يدهدا حير كرسور النظام كا كرسور عيد ماذا قرر waxa weeyaan xeerka ay ku shaqeynayaan maxkamadaha iyo xeer ilaalinta ciidamada qaranka xeerka hadaan idin ka warramo waxa jideeyay qodobka 104 ee turka qodobkaas uu qoraya maxkamadaha ciidamadu waxay ka kooban yihiin maxkamadaha iyo xeer ilaalinta qaabka maxkamadaha soo bisnaarayaan iyo shaqadooda xeer gaar ah qeexaya labadii kun iyo kowdii ayaa dastuurka la ansixiyey muddada dheer ee 22 sanadoodna xeerkaasi qabyuu ahaa waanu ina sugayn wax badan baa maqasheen xeer baa qeexaya xeerarkii maqnaaye xeerku qeexaya buu kiri ka mid yahay haddaan yar isku taago muhiimadda xeerkani leeyahay guud ahaan garsoorka wadankeenu wuxuu u qaybsamaa laba garsoorka maxkamadaha rayidka ayaa taqaanin iyo garsoorka ciidamada garsoorkii rayidku uu dhisan yahay waxaanu ka bilaabnaa maxkamadda degmada maxkamadaha gobollada kuwa racfaanka maxkamadda sare iyo dib u eegista guddoomiyaha maxkamadda sare ee rayidka labadeenna kula ansixiya xeeraaliyaha guudna golaheenna kula ansixiya sidii aynu halkan ka ansixinay sida lawyer loo qaadanayo iyo sida ambiir loo qaadanayo iyo sida loo dacwoonayo iyo halka qofka dacwoodi ka gasha maxkamadaasi ku hagaagayaba waa la isla yaqaanba nasiib darro maxkamadaheenna ciidamadu meel lagu hagaago iyo xeer ay ku dhisan yihiin muddada dheer ma jirin mudanayaal maxkamadaha rayidkii qofka wax dila ee rayidkaa dilbay ku xukumaa waana lagu fuliyaa askariga wax dila isagana maxkamadahan ciidamadan xeerka lahayn dilbay ku xukuma waana lagu fuliya waxay isweydiinay askarigeenu miyaanu qofka caadiga la xuquuq ahayn haddaanu wax dheeraada lahayn waagii uu ka dhacay inqilaabku wadanka soomaaliya 1996 ayaa xukunkii kacaanku maxkamadaha ciidamada la dalaala waxaanu sameeyey wax la yidhaah maxkamadda badbaadada oo ah maxkamad gaadhi saaran oo ciidamada intay xaryaha ugu tagta xukunta halkaana xukun balaambiila ku rita iyadoo tiu laga tixraacayo markaynu wadanka soo noqonay waxa la sameeyey maxkamad ciidan oo la yidhaahdo maxkamadda aaga galbeed iyo maxkamadda aaga bari hadda maxkamaddu ciidamada u dhan bay ka dhexaysa hargeysa iyo berbera iyo booreme maxkamad baa ka dhexaysa saddex garsoore fadhiyaan saddexda gobol ee bari ee burcay iyo ceergaabo iyo laascaanooda maxkamad baa ka dhexaysa waxaan aad ugu xumahay inaan idiin sheego kiis ka dhacay berbera maalin khamiisa kelinkii dambe ayaa berbera kiis tiri ka dhacay oo laba askari dhex mara maxkamaddi halkan ay ka baxday berberay tagtay jimcay u fadhiisatay kiiskii xukun dilabay askari ku ritay maalintii ku xugtayna maxkamaddii saraa ka daba baxday xukun dilabay ku ritay sidii baa ninkii lagu dilay askariga ahaa muddo uu ambiil qaato iyo muddo uu looyar qabsado iyo waxba toola muhdin waxaa la mid ah kiiskii ka dhacay degmada caynaba nin askari ah oo howlgal ku jiraba gaadhi la qalibmay labadii maxkamadoodba maxkamad gaadhi wadatuba caynaba tagto ku hintay mudanayaal xeerkani wuxuu ka jawaabayaa baahiyahaasoo dhan marka koobaad wuxuu sheegayaa maxkamadaha ciidamadeedu sida ay noqonayaan waxaanu ka dhigayaa in ciidamada maxkamadoodu ay noqdaan maxkamadda sare ciidamadu xarunteedu noqoto hargeysa gobollada oo maxkamad waliba yeelato gobol waliba yeesho maxkamadda ciidamada oo heer gobol ah iyo maxkamadda ciidamada oo heer racfaan ah wuxuu jideynayaa in guddoomiyaha maxkamadda sare ciidamada labadeenna kula ansixiyaan sida guddoomiyaha maxkamadda sare waana laba loo isku darataa waxa kale uu xeerkani jideynayaa in xeer ilaaliyaha guuda maxkamadda ciidamada golaheennu codaq haldheeriya uu ku ansixiyo wuxuu sheegayaa oo kale
شروطها لقى الربو هي شهادوين كلقى الربو كرسوريا شبح كمدها عيدا مضى هي حير لالت وحكلو شيء يا مدح بناني ذوده حقوق ذوده هي سيدي وش غين ايام وحير حقيت شنيا مبادئ فوق الصقر كتطبيق سقع شنادة دكتور كتمورية الصومالي أو كرسور بكشيكي اللي هي كرسور مدح بنان عدالة ده دح دحادة أو بنيالة شيخ أحمد أبو قرن يا شو تقول شدين يا مركب كرسور قبل لك هذا لايو إن كرسور مال يصلي قرني شو حرمه أو أنا نقول نقول بقوله وشروط فوق هذا اللي مقبل إمك كرسور كم حبنا عندما الحرم ملك أول واحد كوش غير تري معك صلي كده حي إيه هربيسة لما قلوا أمانو حق السراوي بريس كده مانيستي إما كانوا يقولوا غيا لبا قولوا كم ده وسارة تكاشان لك حرم تيد أو قبل محكمة دي سرعي ده كفر ده قبل تي تبلا ده قلبي ده دم بركة مدن يا الحير خنو قوبل مذهان نك قوبل لبي يا فرت قدوب كلا حد لايا نظام كي مامروكا هي قابل سميتك هي شروطها حير كنظام كفرسور كعيد مدن بركة صاح نظام واحد من السين دونا إن حير كان حير كي هو رح عيسان واحد قالوا حير كل كتيرة إنه كرامة عيدا مضى يني يدو ده هي كل سولد ده عدد لذات فرق هذا واحد كلو كتير كرا سقابو رليير ده سرور ده برتاي إيه تامع ده هو ده تامع ده اللي كسر بحري أي كل نقول كرا الحير قال يال يه كرسور يال أنا قوي دي شيء جاية إن مظهر ما تبروك الصومالي ده أوردن تد كسرور ده كسر غيائيين أربعة ده كسر بحري تامع ده هرجيسي يبغى رمي يبغى إيه سرعة برتاي waagu hore sharci waa talyaar buu ku qoran jiray reer muqdisho aan baran jiray imika dhalinyarada reer Soomaaliyeed baa Soomaali oo sharci ugu haysta reer dhawayd baan in xildhibaan oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa wuxuu yidhi dadka reer muqdisho soo qaftamaya miyadu mar reer muqdisho horta qof sharci qaalaba dhalin sharci qaaladii muqdisho dhambay oo reer qoyi bay noqdeen imika dhalinyarada ee lambarka wadanka joogta sharci qaankiina shaqay ka heli doonta garsoorayaal iyey xeeraliyaal maxkamadaha ciidamada ka shaqeeya inoo soo bixiyo cadaaladda ciidamaduna way xaqiiqoobi in lagu golaahaa waxa inoo sumcada in xeerka qabiyada ahaa dhowr iyo labaatan ka sanadood ay waajibkeena ka gudano waxaan rajaynayaa in si wanaagsan loo qabiyo doontaan si wanaagsan u fahmi doontaan si wanaagsan u gudoodo doontaan dad si fiican u waasayn doontaan wana ma tii wablaay toofay barita dood baan ka gelinaa waa la iskoraya qof hadhow yiraahaa dibigaga dar iyo diba iyo ma looba baahna marka hore in soo qoreyna waa inuu ka doodeyna waxay ka timanna ala soo contribution na hal keero ma aha in la soo contribution baan noo roob lagaaga baahay iyo xeerarka la keenay inaad wax ku soo darto wax ka dhinto wax soo tilmaanto berita in ka doodeyna naas xintiisa waqtigeedu u qabaanayna salaam aleykum maamil moqtayn dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega e-dahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo hadaba maamil booq xarumaha somtel ama dahab sheet si aad u hesho simkaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo konton daqiiqo ku hadla masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maamil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121